guddigii xukuumadda Soomaaliland u magacaawday taakulaynta fatahaadda wabiyaasha Shabeelle ayaa maanta ku soo guriyay noqday magaalada Hargeysa. Guddiga ayaa waxay ka warbixiyeen safarkooda iyo sidii loogu qaabilay magaalooyinka Muqdisho iyo beledweyne ay sumareen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: guddidii aan u dirnay beledweyne ee qaaday lacagtii tabaruca ahaa ee 600,000 ee laga ururiyey Soomaaliland in ay soo laabteen oo aanu ku soo dhoweynayna halka kan, guddigaas oo hawshoodii si aad iyo aad qiimo leh u soo qabtay, beledweyne tegey, Muqdisho tegey, meelihii daadka ay jeedheen soo maray dhowr habeen, saddex habeen meelaha u hoyday beledweyne, kadibna waxaan idhaahday arkay dhibaatadu meeshay ka taagan tahay, soona dhagax dhigay mashruuca ballaadhan ee biyaha lagu joojinayo si aanay dib dambe ugu dhicin biyo jiira gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Guddidaasaan soo dhoweynaynaa, waxaanu idin leenahay hawshiinni waad soo gudateen si wanaagsan oo qiimo leh ayaad ku soo gudateen. 22-kii bishan ayaanu halkan ka baxnay Hargeysa annagoo ku jahaysan meesha magaalada la yidhaaho Beledweyne, sidnana hantidii ay soo ururiyeen Soomaaliland dowladdeeda, shacabkeeda, ganacsatadeeda iyagoo u dhammaa, oo ay ganacsatada iyo shacabkuna bixiyeen 380,000, dowladduna ay ku dartay 220,000. Ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelyo xabar nagu geeyey, si wacan baa naloo soo dhoweeyey. Hadday dowlad tahay iyo haddii ay shacab tahay iyo haddii ay tahay maxaan ku leeyahay culimo iyo ganacsato, si aan kala hadh lahayn oo fiican baa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu u jahaysanay goobta aanu ku soconnay ee Beledweyne, iyadoo nalagu daray ciidamo nabadgelyo, diyaaradna naloo khaasana nala siiyey, waayo xaggaas maxaan ku leeyahay dhulka iyo cirka ay dowladdu ku dheeraysaa. Markaa xaggaas baanu tagnay, meeshii Beledweyne baa ilaahay nabadgelyo nagu geeyey. 200,000 waxaanu u qaybinay masaakiintii, odayntii jilicsanayd baanu magaransaay u qaybinay. 400,000 waxaanu ku dhagax dhignay mashruucaas dabeetana wuxuu noqday taariikh, waayo intaa dhowr iyo toban sano in ka badan baa biyahaas ku soo noqnoqonayeen. Fikirkaa waa la keeni waayey, waayo waxaanu ilaa maalintii 7-da cashaa aanu maqanayn ama 8-da cashaa aanu maqanayn. Dee waxaanu magaranaysaayey socodkaygu aad iyo aad buu xadidnaa, oo maxaanu ku jirnay hudheelo qalcadaa iyo baabuur qafilan. Halkan nabadgelyo aynu haysanaa, Ilaahay hayna garansiiyo. Runtii markiina loo gudbiyey Beledweyne ee taladana la siiyey ayaanu isla eegnay, bal waxaanu yeeli lahayn. Dabadeedna waxay noqotay, waxay noo tilmaan rabaabeen lacag ilaa 10 milyan madaxa la galaysa inay hore u soo gashay, kaalmadaana la siiyey, raashinnimo loo siiyey, xataa gobollada qaarkood in laga keenay raashin toosa looga keenay. Marka waxay yidhaahdeen warnimayahow, dee wax la cuna waxbana tari maaye, biyihii roobka ugu horreeya maalintu dowey soo noqonayaan. Sidaasaanu iskula garanay inaanu waxna balba inta baahiyaha badan qabta la siiyo. Aqlabiyadda lacagtii aanu wadnayna waa 400,000 ahaydna inaanu ku wiicinno xagga iyo mashruuca. Hawshii aanu soo qabanay saaxiibadii baa horreysiiyey. Anigu waxaan ku darayaa mashruucaasi sidii loogu talagalay ayuu manfac iyo magacba Soomaaliland u lahaa, aad iyo aadna loogu mahadnaqay. Runtiina ay gaadhay in lalagu xuso oo la yidhaahdo mashruuca waxaa loo bixinaya Hargeysa. Dhagaxii aanu dhignay waxaa loogu bixiyay Hargeysa. Soomaaliland baa mashruucii loo bixiyey. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Soomaaliya oo madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraheeda, ku-xigeenka, baarlamaanka, ilaa guddidii abaaraha oo culimo iyo ganacsato ka koobnaa, ilaa guddi hoosaadkii magaalada Beledweyne. Runtii si aad iyo aad u qiimo badan baa naloo soo dhoweeyey, oo naloogu hayo mahad weyn. Mucaarid iyo maxaafid dowladda Soomaaliya, dadkii ka koobnaa oo dhan waa nala kulmeen, waa noo mahad celiyeen, waxaanay noo soo fareen madaxweynaha iyo jamhuuriyadda Soomaaliland in dhammaantood mahadnaqa aanu kaga soo gaadhsiino Soomaaliyiina. Sida ay sheegeen saaxiibaday, 5 Soomaali la odhan jiray meel aan laga imanay ma jirto, waxaase nuxur ku noqday dhagax dhiga iyo magacii iyo mashruuca mustaqbalka sidii looga shaqayn lahaa. Waxaan kaloo halkan ku darayaa, annagu waxaanu ahayn wafdi samafala,
ما نحن هنا وفد سياسية ودهم بانو كدقني وده دولة بولها دولة على نمرت قاطي مركين لقى بلابو إيربودكا إلا عن خصوب حني وأنا السود ويجي وأنا بتجليهان يجيب بروتوكولهم با إن إنه يجي مرنه وأنا السود ويان وده بدنا نعبر بحيان ومشي نجيان وأنا بتجليه ذا قابلهم بانو مرني ومحمد بدري محمد الصومالي تلفزيون كعالمي جستا هرجيزة.